kasoobaysan ee wariye Cali Aadan Muumin waa wariye dal iyo dibadda laga yaqaan waa wariye si fudud ku soo caanbaxay waxa rabaa in maanta dardaarankiisa ku aadan u idiisiyo maadaama mihnada saxaafadu ay aad u dhib badan tahay uuna kala kulmay xarig iyo dhibaato badan marka saacab gaar u mudan yahay saacab gaar u mudan yahay dardaarankiisa ayaan siinayaa Cali Aadan Muumin hal soo dhaweeyo aad baa maasantiin waxaan salaamayaa saaxiibadayda shaqada ee ugu horeeyo Yaxya Xaaji Colaad, Hanad Cali Guuleed, Ibrahim Diini Faarax iyo saaxiibada kale wariyasha ah iyo ardayda ee qalin jibinaysa ee gabdhaha iyo wiilasha ka kooban idinkama aqoon badni idan la mid aan ahay gabdho iyo wiilal dadka halkan jooga laakiin nasiib waxaan u yeeshay inaan hortiin hadlo marka waa waqtiga un intaas kadib dufcada saddexaad ee maanta ka qalin jibinaysa tababarka mihnada saxaafadda ee uu soo saaray dad uu ka mid yahay wariye Garaad iyo Mudane Yangi way mahadsan yihiin intaas kadib waxaan rabaa aad idinkaga muujinaya tala yarna idin siiyo taladaas oo muujinaysa haddii aad rabto inaad sii shaqeyso inay kula socoto markaad rabto inaad dadka wax u sheegto waa lama huraan runta inaad sheegto markaad runta sheegtana taas beddelkeeda cagsi kalaa kugu imaanaya oo ah in lagu naco in lagu nacona waxa ay sababi doontaa in jidadka laga caayo oo aad socon weyso lagu barto in lagu barto ahina faa'iido kale iyo khasaare kale leedahay waxa suuragala dadka halkan jooga wariyasha ah ee maanta qalin bedelanaya in marka ay tagaan xarumo warbaahineed oo ay fursad helaan shaqeeyaanna in sidan oo kale munaasabada loogu casuumo markastana waxaa muhiim ah oo muhiim ah inaadan qofka kula midka ah ee bini aadamka ah ama gabadha ah ama wiilka ah ee kula siman aadan gadaal u eegin oo aan ka wada wariye markaa tahay waxaa muhiim ah sida xogaha lagu helo way kala duwan tahay aniga takhasus gaara haddaan dhaho waxaan saxaafadda uga leeyahay qaybta waraadinta oo aan qaabilsanahay markaan bilaabay ilaa hadda reporter aan ahaa ama waraadiye hadda waxa ii farxaday inaan ka shaqeeyo goobjoog oo ah warbaahin codkeeda la maqlo talada aan idin siinaya waxay tahay horta inaan reporter noqotaa dhammaantiin si aad suuqa igu cariirisaan reporternimada micnaha ay leedahay waxaa ka mid a inaad ka magac iyo miisaanba weyn tahay agaasimaha ku maamulaya oo aan ka wado inaan nasiib u yeelanaysid inaad maanta la soo kulantid qofka barakaca ah ee dhibaatada nololeed wajahaya iyo qofka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha waxaan nasiib u yeelanay inaad tagto halka loo barakacay ee la degan yahay ee weyda loo yaqaano iyo inaad madaxtooyada inta tagto xaafiska madaxweynaha fariisato oo aad nasiib u yeelato inaad su'aalo weydiiso madaxweynaha intaas kadib marka aad shaqo geliso caqabad ay leedahay caqabada dadka la kulmana rag iyo dumar aad isugu jirtaan labadiinaba bini aadana utiin waa la kulmi doontaan waxaa ka mid a in laydin handado in laydin xiro in laydin cagajugleeyo in siyaabo kala duwan laydinla hadlo la isku dayo haddii aad noqoto qof nool oo ka dhex muuqda dadka wariyaasha ee magaalada jooga in siyaabo kala duwan lagula dagaalamo tusaale aniga waan shaqeeyaa marka laga soo tago inaan wararka aan baahiyo aan ka sheego xarunta aan ka shaqeeyo waxaa nasiib u yeeshay inaan helo mid ka mid a baraha bulshada isticmaalkeeda suuragalna ka dhigaysa inay dad badan igu xirnaadaan taasi waxay keentay inaan noqdo qof jidka markuu marayo laga yaabo anoo maqlay in leexanto si caadiya la ii handado la isoo weeraro oo aan ka wado qof caadiyo ila mid inuu inta yimaado yidhaahdo erayo la yaab leh inuu adeegsado sida qarandumis baa tahay dalkaad dhib ku tahay intaasoo dhan waxay timid shalay muusan aqoonin laakiin markii aan hadlay oo aan soo bandhigay anigu hibada aan leeyahay nasiibna u yeeshay meel aan ku soo bandhigay inaan helo ay dhib ii arkeen waxaa kaloo jirta caqabadaha aad la kulmaysid in si joogto ah lagu caayo joogto in lagu caayo ha laga hor yimaado ama social media ha laga arko waxaa suuragala badankiin hadda inaan guryihiina idinkugu soo galay si kalena inaan isku aqoonin oo aan ka wado social media micnaha uu leeyahay wariyaasha qalin bedelanaya ee gabdhaha wiilasha isugu jira waxaa kula dardaarmayaa inay social media-ha weliba labada ugu muhiimsan
ama saddex hadii aan iraahdo Twitterka, Facebooka iyo YouTubeka inay aad laqabsigiisa isticmaalka ay u joogteeyaan. Waxyaabaha kale idinka hor imaan doona waxaa ka mid ah marka aad tahay wariye ama reporter aan iraahdo qof wararka raadiye, maadaama anigu aan filligaas ku jiro, dadka madaxdaha ka hadli doona sida xarumaha warbaahinta loo maamulo. Waxyaabaha idinka hor imaan doona waxaa ka mid ah in markaad hesho hot news ama war kulul ama war adag markaad hesho in lagu laaluusho oo lagu yiraahdo warkan waa iga fakaday, sidan u rabay uma oran, lacagtan qaado ee iska aamus. Waxaad ogaanaysaa markasta oo aad lacag qaadato adigoo wariye ah waxaa dhimanaya qofnimadaada iyo micnaha shaqadaada. Oo ka wado qofka hadduu maanta lacag ku siiyo waxay ka dhigan tahay inuu birina ku maamuli karo. Sidaa daraaddeed inta aad shaqaynaysiin aragtiyaasha aragtidaas oo ah inaad u noolaato sidii qof micno leh ee aadan noqon noole isaga dhex nool dadka. Oo aan kala jeedo intaan oo wariye ee hadda qalin jabisa waxaa suuragala kuwa qaarna ku aragtiin iyagoo farmasiyaal gaday, ha noqon qof farmasiista noqdee, noqo xirfadii uu usoo tababartay qof ku shaqeeya, qofka ku shaqeeya keliya ha noqone, noqo qof ka dhex tilmaaman dadka uu ku dhex jiro. Intaas kadib waa mahadsantiin walaalayaal, waxaa jooga dad aan isku xaafad ahayn oo aan kaga jeedo, saaxiibadeyda xaafadda waa salaamayaa, saaxiibadeyda shaqada waa salaamayaa. Waqti aanan xaq u lahayn haddii aan hadlay iga raali noqda, had iyo jeer waxaan idinkula dardaarmayaa shaqadiina inaad uga soo dhalaashaan sida saxda ah. Marka aad shaqaynaysaanna wariyaasha sida lagu yaqaano, markuu xarun ku biiro waxaa loo diraa barakacyaasha. Marka dadka barakacyaasha aad la kulmi doontid ha ku dul barbarane, markaad wax noqotona iyagana booqo. Haddii markii aad wax noqoto lagu handado ama lagu xiro ama dhib kale lagu geysto, u arag inaad tahay Nelson Mandelaha warbaahinta. Mandela wuxuu xirnaa sida taariikhda ku haysaan way iga aqoon badan tiina. Mandela wax ka badan 20 sano xirnaa, ugu dambeynna wuxuu nasiib u yeeshay waddankii uu xabsiga uga jiray inuu madaxweyne ka noqdo, isaga oo dhintayna hadda sawiradiisa iyo magaciisa haddii laga maqlo in lagu ciso isaga iska daayay. Sidaa daraaddeed saa idinka war qabtiin aniga waa la xiray dhowr jeer, laakiin qayladhaan hal mar ay noqotay. Markii la xiray adinka ayaa iga dagaalamay oo aan ka wadinno codkiina bannaanka ku joogo iyo dad kaloo idin lamida, qof ila dhashay, qof qaraabo ii ah, midna kuma jirin. Laakiin dadka adiga haddaad iska gado micno waa yeelane. Marka aad rabto inaad wax noqotidna jid waxaad maraysaa qodxo badan ay yaaliin. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa haddii aad aragto maanta culays, biri inaad fiiriso. Oo aan kala jeedo wariye bilow ahaa tahay waxaa xitaa kugu adkaanaysa inaad soo gaarto xarunta aad ka shaqaynaysid, laga yaabay jeebka inuu kuu saamixi waayo. Waxaa kaloo kugu adkaanaysa ammaanka halka aad ku nooshahay inay suuragal ka dhigi weyso xarunta aad ka shaqaynaysid. Oo aan ka wado reerkaaga la nooshaha, tusaale waxaa lagu leeyay anaga dhib ha noo keenin, bakaara ka xamaalo gaargacan aan ku siinaynaa, iska dhaaf waxan. Sidaa daraaddeed qof kasta oo aad aragto inuu caqabad kugu yahay, u arag inuu yahay qofkii guushaada kuu iftiiminayay, waa mahadsantiin.